waxaa goor dhow magaalada muqdisho ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka soo qayb galeen 4 madaxweyne maamul goboleed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu dambeeyay ama daqiiqadii ugu dambeeyay ba gaaray ayaana 4 ku noqday madaxweynayaasha maamul goboleedyada shirkaasi madasha wadatashiga qaran oo uga furmay magaalada muqdisho qodobba dhowra ayaa si hor dhac ah looga soo tabinaya in madaxdu ay ka wada hadleen bogga filla Soomaaliya ay ku leedahay Facebookana waxaa lagu baahiyay ajendayaasha shirkaasi balse sida loo baahiyay wax uma socdaan haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobada sida hordhaca uga soo baxaya arrimaha sida weyn loo gorfeynayo madaxda maamul goboleedyada go'aanada ay ku dhagan yihiin shirkan inta maalmood ee uu soconayo iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa qodobkeena labaad laba maamul goboleed baa meesha ka maqan dowladduna wax war a kama aysan soo saarin madaxweynaha Puntland waa ka maqan yahay meesha maalmihii ugu dambeeyayna waxa uu ku soo celcelinayay in uu diyaar u yahay wada hadal dowladda federaalka in Puntland ay la garnaqsato filla Soomaaliya dowladda federaalku wax jawaaba kama soo bixin shirkii madasha wadatashiga qaranna waa la qabtay Saciid Deni Maqnaashiisa wax go'aana lagama soo saarin haddaba maxay tahay sababtu waan dul istaagi doonaa dhanka kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta u safray magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyay ba shaqaaqooyin ay ka taagnaayeen oo waliba shaqaaqooyinkaasi lagu eedeynayo inay abuurayso filla Soomaaliya safarkan Deni ee magaalada Boosaasana waxa uga horeeyay mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo waliba uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland haddaba magaalada Boosaaso maxaa ka jira maxaa halkaas ka socda xageysa ku dambeysay xiisadii ee u dhaxeysay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada PSF-ta waan dul istaagi doonaa iyadana waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga reebay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo isaga afkiisa ku yiri SSC ama uu maamul goboleed baan u aqoonsanay waa maamul goboleeda ka mid ah isaga afkiisa ka yiri maxay tahay sababta haddaba looga reebay firdhiye shirka madasha wadatashiga qaran iyadana waan dul istaagaynaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidu waa noo muhiim noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay goor dhow magaalada muqdisho waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran 4 madaxweyne maamul goboleed ayaana ka soo qayb galay madaxweynayaasha ka soo qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis labtagreen madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam madaxweynaha hirshabelle cali guudlaawe madaxweynaha galmudug axmed kaariya qoorqoor iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku-xigeenkiisa oo sida la sheegay uu isagu matalaya maamul goboleedka somaliland iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu shirgudoominaya daqiiqadihii ugu dambeysay ayuu madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ka soo degay garoonka qancade ee magaalada muqdisho uuna shirkaasi weliba daqiiqadihii ugu dambeysay ayuuba imaaday madaxtooyada ayuu toos u sii aaday shirka filla soomaaliya ayuu ka socdaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa shirgudoominaya waxaana looga arrinsanayaa iyadoo weliba maamuladii qaybo ka mida ay ka maqan yihiin dowladduna aysan wax wara ka soo saarin ayaa la furay waxaana la sheegay in looga arrinsanayo la dagaalanka khawaarijta waa sida ay bogooda facebooka ee filla soomaaliya ay soo geliyeen la dagaalanka khawaarijta iyo sidoo kaleeto dimuquraadiyadda ma macnaa dimuquraadiyadda laga tashan baa layidhi waa marin habaabin ajendaha shirkan looga arrinsanayo waa qodobka koowaad ee waa doorashooyinka maamul goboleedyada oo labada dhinacba muhiimad weyn ay siinahayaan ahmiyad weyn bay u tahay xasan sheekh maxamuud oo weliba culaysyada ugu xoogan buu ku bixinayaa iyo weliba dhaqaalaha ugu xoogan sidii doorashada maamul goboleedyada ay u dhici lahayd isaga rag taabacsanna ay u imaan lahaayeen kuwan hadda joogana uga taqalluusi lahaa waa qorshaha koowaad waa qorshaha labaadee waa dhaqangelinta dastuurkiisii cusbaa ee jaabka uu ku watay madaxweynaha labadaasi qorsho ayaa laga leeyahay shirkaasi ugu waaweyn qorshayaasha ugu waaweyn weeye qorshayaalkaa laga hadlaya dardargelinta dagaalkii shabaab ee duurka ay qaadan lahaayeen bixitaanka ciidamada Ethiopia ee masar imaanshahooda waa barnaamij kaleeto iyada naftirkeeda waa laga doodi doonaa waa laga wada hadlayaa laakiin qorshaha hadda ugu daran xasan sheekh maxamuud waa doorashooyinka maamul goboleedyada sidii ay u qabsoomi lahaayeen
هذا ما لا يسكو هيا دور شوين كا وحبا كوستو وقضبا كوستو حسن وحوتا أولي ما ورنكا هرنعي حدا عن هيرينا إشيغيا إنو دون هايو هال هال سنو أو كدرسيا إنو أصمي يوم مامل قبالة ديادة هال سنو أو كدرسيا إنو 2025 بيشة طبنات دور شوين كا مامل قبالة ديادة أي دعضو بيشة هدا أنجوغنا بيشة يدكالي هال هال سنو أوسيو هال كاس سنانا إساقو أكشقيا سيدي أوسو مغا عابلها قدي دورشو أو دورشوين كاسي قبتا أو هير فدرال إساقونا أوسو مغا عابيو إيا سيدي وليبا وحاوي يشروعوهو دي أو أدنا ما يستيري لها إيا ومركا هال كاسانو واساقوتين ماشي سي فردين أيان ماشاس بيهاتا سي فردين أيان هال كاسانو إنتا إساقو لكن واسو تبابا شايسان دورشوين كاسي قدي قبل لها سيدي أي أقب سوامي لهايان لقاليه كبخي لها عدي مركا يساقو كانسان لها ayuu waxa weeye inta soo diyaarsanaya oo wararka hordhacay waxa weeye hadda ka soo baxaya shirkaasi xasan wuxuu soo jeediyay warnimayow hal sano qaata hal sano oo doorashada ee waxa weeye dib u joogisa qaata hal sano hor soo binaysa joogin ha hal kale ku darsada 2025 doorashada gudiga qaban laha ana madaxweynaha qaranka doorashada gudiga qaban laha baan keenayaa buuray xasan sheekh maxamuud iyaguna waxa la leeyahay noo laga yeeli maayo doorashada ama hadaan qabsanayna ama halkaas sanad kadib anaga qabsanayna doorasho laakin adigu gudigooda soo magacaabayso marna ma qabsoomayso marna lama qabanayo arinta ma aqbalayna leeyahay waa arin socota shirku wali waa socda waxaan la rajaynayaa ila brito khamiista ila jumcaha inuu gaarana waa macquul qodobadaas baan ugu waayeen waana la gurfeynaya lama filayo in fadhigan koobad wax ku dhamaanayo laakiin hadda fadhigii koobad baa loo fadhiyaa wararka hordhacay hadda soo baxaya dulduulka hadalkooda laga fahmayna ee dad goob joogayaala ay warbaahinta Soomaalida qaar ka mid ah la wadaageen waa inta way nu eegi doonaa dhanka kale to shirkan afar madaxweyne maamul goboleed baa fadhida maamulka Puntland ma fadhiyaan SSC qaatumana ma fadhiyaan maxay tahay sababtu SSC qaatuma xagga ay noogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa khiyaamayo waan ogeyno hagaardaameynteedii riyaamada waan ogsoonahay barnaamijka waan la soconaa laakiin maxaa looga soo tagay madaxweynihii Puntland ama maamul goboleedka Puntland maxaa looga soo tagay shirkan oo furmin oo bilaabanin ayuu Saciid Dani sheegay inuu diyaar u yahay garnaqsiga filla Soomaaliya maxay filla Soomaaliya uga jawaabi laaday garnaqsiga Puntland ay dalbanayso wada hadal baan diyaar u nahay inaan la xajoonaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanaan diyaar nahay haddana laga gar helo inaan Soomaaliya oo dhan ayna qabato oo hoggaansanaan diyaar nahay bay dheere Puntland oo madaxweynaha Puntland wuxuu yiri iyo ku xigeenkiisa waay filla Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaab waayay dalabkaas Puntland ka imaaday iyagu Soomaaliya kamid ma ahamiya dowlad federaal kamid ma ahamiya maxaa looga jawaabi waayay waa arrimo run ahaantii taagan loona baahan yahay in la turxaan bixiyo Puntland maanta haday tiraahdo anigu dowlad madax bannaan baan ahay يا كدب يا قرشها يا سبب اوها سومال لان با حدا لغو دبان يهي او ايق يوم مقان كل بلا سوفر يسيسان يا صالح ولا ليه يهي مدح وينهي متل وحاوي مامل قبليت كا سومال لان متل ليه يهي او سوال بوحاوي اللو لاحظ لي او دول كا دانا سي ايبسان يهي ما انت بطلان هدا يدانا اريدا كبح دو يترادو ورانو وان كبح نيب سومالي وان كبح نيب يا اريدا مسؤول كا حسن شيخ محمود با مسؤول كا وا اريمارونا هانتي مصيبة ايان درا ان maamul goboleed dan oo leh warwar ila haajo war madaxweynaha maamul goboleed oo sharci ku joogana ila haajo nin leh loo jawaab waayo oo dawladda inay ka jawaab meesha waxa ka muuqata in dawladnimada aysan ka jirin oo jirri jabhad ah ay qabsatay jabhad caadi ah ilaa nin jabhad ila haajo ka yeeli maayo ama qoribu kugu maqoonani ama wad ku kala tagaysan Soomaa jabhad inay meesha haysataa meesha ka soo baxday iyadana dhanka kale to Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynaha Puntland maanta waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalmihii ugu dambeeyay xoogaa khilaaf uu ka taagnaa oo u dhaxeeyay ciidamada BSF-ta iyo maamulkiisa ciidankaas oo xoogaa ka gadoosana hanaanka geeddi-socodka siyaasadeed ee madaxweynaha oo xoogaa tuhunsana tuhun uu kala dhaxeeyay ayna ku dhex jirtay fara kale to oo ka madax bannaan reer Puntland oo magaalada Muqdisho faragelin lagaga hayay ama laga soo waxa weeye laga abaabulayay ay run ahaantii ku dhex jirtay Saciid Cabdullaahi Dani tagitaankiisa magaalada Boosaaso maanta waxaa ka sii horeeyay wafdi kale oo hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale to xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan oo maalmo ku sii sugnaa magaalada Boosaaso waxa ayna halkaasii u joogeen dhamaynta khilaafaadka Puntland dhexdooda ah
ciidamada iska soo horjeeda tabashooyinka ciidamada BSF ta sidii xal loogu soo dabaali lahaa xaaladda si taagnan ee ka cansaraanta ee maalmihii ugu dambeeyay saameynta ku yeelatay garoonka iyo bulshada magaalada Boosaasaba waa garoonka diyaaradaha Saciid Dani maantu gaari reer Puntland hore baan inii sheegay waa dad nabad jecel waa dad wada xaajoodka jecel waa dad reer magaalo bisil weeye way booto badan yihiin oo way booteeyaan laakiin bootada dadkan qaanin baa u maleeynaya inay diyaar dagaalka yihiin oo dagaal u diyaar ka yihiin u maleeynaya reer Puntland ku waa dad tagay weeye tagay weeye rag badan oo aan shirkoono aan waxa hadday ilaahay shirkanahay iyo rag badan oo saaxiibanahay baa jira reer Puntland ku afkay ka booteeynaan dadkaas ay hartagu uu booteeynaa afku kaga booteeynaa laakiin aad u bootada waxa u maleeynaysa inaad waxa weey uu ku dilay oo dil diyaar u yahay ama ay wax dilay rabaan baad u maleeynaysa laakiin sida ma aha reer Puntland waa dad nabad jecel waa dad isdhegaysta waa dad xagga nabadgelyada lambar 1 Soomaalida kaga aweeye marka khilaaf walba dhaxdooda dhaqsabo way dhameeyaan maanta tagitaanka magaalada Boosaaso uu tagay Saciid Dani waxay ka turjumaysaa in la dhameeyay khilaafkii magaalada Boosaaso ka tagna ciidamadaas BSF waa ciidamada reer Puntland waa dhalinyarada reer Puntland waa dadka deegaanka u dhashay dad meel kale ka yimaado sida Daacish iyo argagixisaha ma aha tabashay qabaan oo qofku qofkan bini'aadamka ham buu leeyahay oo aragti buu leeyahay siyaasadeed buu leeyahay walow laga yaabo inuu cadow badan ku jiray oo filla Soomaaliya iyo meelahan Muqdisho wax laga karkarinayay laakiin ugu dambeyn waxaan inay idhi reer Puntland waxay garwaaqsan doonaan nabadgelyada iyo amniga iyo barwaaqada ay haystaan gacantaas baana fashilmi doonta horeybuna xasan sheekh maxamed iskugu day xilligii doorashadii Saciid Dani xilligay dhacaysay ayuu sidan si la mid ah dabcay inuu jabcaaleyntu hubeeyo uu dagaal ka rido oo dadkan oo la qaxo oo la barakaco oo la isku dhamaado eber lagu baxo arbi waliba intuu life usoo istaagay buu yidhi 24 sano wixii la dhisayay 24 saacadood ayay ku dumaysaa buu yidhi xasan sheekh maxamed tii way fashilantay haddaba magaalada Boosaaso caawa waa amni caawa amni weeye xiisadiina is afgarad baa laga gaadhay walow weli aan la shaacinin waxaan rajaynaynaa inta dhibana in la dhamayn doono madaxweynaha Puntland waa oday Soomaaliyeed waa nin waaye aragga siyaasiya xilal dowladda federaalka wasiir ka soo noqday markii labaadna hoggaaminayay reer Puntland oo sanad waxa weeye 10 sano kusii socda waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada tabashooyinkooda uu dhamayn doono xasilooni iyo amnina lagu soo dabaali doono magaalada ganacsiyeedka Boosaaso oo run ahaantii ah magaalada ugu ganacsiga badan Soomaaliya isla markaana maanta cid walba oo Soomaaliyeed saameyn ay ku yeelanayso haddii dagaal ka dhaco waana rajaynaynaa inay cadowguna uu jabi doono xaquna uu guuleysan doono reer Puntland ay guusha raaci doonto nimankii Muqdisho wax ka abaabulayayna ay ku fashilmi doonaan ayaan iyadana rajaynaynaa insha Allahu ta'ala wixii kasoo korro muqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.